xalfad lagu soo gootinayo arday dhameystay fasalka 8aad ee dugsiga Xaaji Aadan ayaa lagu qabtay magaalada Qardho. Tartanka tacliinta iyo cilmiga lagu tanaadaayo jahliga tamaadiya bulshada waa tab loo helay, waa shay tabaalaha dunaaga toosaaye, tafantoofka nolosha iyo dhibka nagaga talowdaaye, tubta maanta lagu hormaray iyo waatiisadii ruuxi tamaadiya wanaag lagu tilmaamaye, waxa mudan tilmaanaya ammaan mahadna loo tirshay toolmoonayaal macallimiinta naagran taagtooda oo nagu tirtirsiiyey cilmiga taawakilidiiya nana baray tarbiya carabi saynistahantiiya ingiliishkan lagu taamaya lagu tacaalayo xisaabtan ku wada nahay tafiya tirada qaafkeeda maadooyinkan soo taxo kuwa u tooboonaa barayaasha nagu toosiyo nooga turay hawle iyagaa tub khayr nagu ridiyo toobiyaha saxane iyagaa tiriig noo shidiyo toosh ida isbadane. Xafladan sugootinta ay loo qabtay ardada fasalka 8aad dugsiga Xaaji Aadan Qardho ayaa waxa ka soo qabgalay mas'uuliyiinta waxbarashada gobolka iyo degmada, gudiga waalidiinta dugsiga, ardada macallimiinta maamulka dugsiga iyo marti sharaf kale. Maamulaha dugsiga Xaaji Aadan Cabdicaziis Muuse Geele Takar iyo Axmed Faarax Xooshle oo ka mid ah macallimiinta dugsiga ayaa dhankooda ka hadlay xaflada lagu sugootinayay 69 arday ee sanadkan ka gudbi doonta fasalka 8aad dugsiga Xaaji Aadan. Iskuulkan Xaaji Aadan dugsiga hoose Xaaji Aadan Qardho iskuul qadiima weeye dhismihiisa qaybtiis waxaa la dhisay 1943-dii qaybta kalena dowladdii siyaad barre xukunkii horeyn oo ka dhacay ayaa barnaamijka xuquuq qabsan la yiraahdo dahabi ahaa laakiin aan hore loo fahamsanayn ayaa lagu dhisay 1978-dii iskuulka waxaa dib loo furay dowladdii dhexe markay dhacday kadib sanadku markay taariikhdu ahayd 7-dii bishii 3-aad 1997-dii hadda dufcada maanta aan u fadhino macnihii xafladeeda oo imtixaanka u diyaar garoobaysa 23-aad bishii 5-aad bishaan ku jira hadii alayna gaarsiiyo waxa weeye dufcadii 13aad ee ka baxaysa dugsiga dhexe ee fasalka 8aad Xaaji Aadan. Iskoolka si wanaagsan looga tago sanadka magaca anoo waxaan ku darsanayaa kaliya inaad yeelataan arday himma caaliye waman lam yurid su'ud aljibaali yadal abad aldahri bayna alxufar waxaan rabaa inaad yeelataan himma caaliye himmati himmatu almuluk wa nafsi nafsu xurin tara almadallata kufra aw dulma hadda waxaan rabaa arday weligaa inaa hami caali yeelatid. Mas-uuliyiinta waxbarashada gobolka iyo degmada munaasabadda sugootinta ka hadlaya ardayda kula dardaarmay inay dadaalkooda sii laba jibaaraan. Salaanka bacdi waxaan taaganahay qorax waxaan u baahannahay waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad bu ahambalyaynayaa ardada sanad dusiyeedka fasalka 8aad ka qalinjabinaysa oo imtixaanka u fariisanaysa 23-aad bishaan waxaan u rajeynaynaa insha allahu tacaala guul iyo inay natiijay sidii insha allah waxaan rajaynayaa ardada oo dhan waxaan rajaynayaa guul waana u ducaynayaa waxaan leeyahay ilaahay waxaan idinka baryayaa inaad imtixaanka ku naajixdaan oo darajooyin sare aad keentaanin iyo mustaqbal munawaro insha allahu nuura iyo mushriqa insha allahu bismillaahi kariim. Ardada standard 8ka waxaan ku leeyahay sidii hore ay u yiraahdeen mas-uuliyiinta iiga horreysa kelmada tan higsigiinu maaha inaad baastaanin, dooni mayno inaynu baasno keliya oo la yiraahdo way baaseen. Waxaan doonaynaa inuu idinka soo baxo ay idinka soo baxaan ardada ugu sarreysay ardada standard 8ka ee Puntland waa la tartamayaa. Intii ay socotay xafladda ardada waxaa halka ka qaadeen buraan buro iyo heeso wadariya oo ay ku sugatineen maamulka macallimiinta ardada dugsiga. Gabagabadii munaasabadda maamulka dugsiga waxa uu shahaado sharaf guddoonsiiyey horjoogayaasha fasalada kaabgalaasada. Shahaado sharafta ayaana waxaa ardada guddoonsiiyey maamulka waxbarashada degmada. Daawud Maxamed Xasan, TV-ga Somali Channel, magaalada Qardho.